waxa shalay galabti magaalada Hargeysa ka dhacday ciyaar lagu xusayay mas'uuliyiinta xisbiga wadan ee ku xuna magaalada Hargeysa oo la soo daayay ciyaartan ayaa ka dhacday garoonka yeela dhinaca bar ee magaalada Hargeysa waxaana ka soo qayb galay ciyaartan oo daawanayay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadan waxaana qoraalkaasi ka hadlay xogayaha ciyaaraha xisbiga wadan Yoonis Axmed Yoonis isagoona ku dheeraday muhiimada ciyaartan leedahay waxaana uu yiri waxaan jecelahay inaan kelmad mahadnaqo oo dhalinyarada soo qabanqaabisay halkan ka yidhaahdo waad mahadsan tihiin annagoo ku hadlayna afkii xisbiga afkii musharaxa xisbiga cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ayaan leenahay aad baad mahadsan tihiin shaqada fiican aad qabateen waana barnaamijkii la ciyaar wadani ee degmooyinka iyo gobollada Soomaaliland oo ka socdaa bisha Ramadaan xisbu qabto farxad bay noo tahay xisbi ahaan inaan ka qayb galo waxaana leenahay tartankii wuu furmay waan inii furnay xisbi ahaana dhalinyarta waxaan jecelahay inaanu kala qayb galo tartanada ciyaaraha dhiirigelino xisbiga waa xisbiga dhalinyarada waxaad arkaysaan xagga inta badan ee fadhida waa mas-uuliyiin waana dhalinyartii xisbiga waa mas-uuliyiinta xisbiga marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan ugu mahadnaqaynaa barnaamijka qiimaha badan leh musharaxa madaxweynaha cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi budhigu waa dhiirigelinta dhalinyarada iyo sportska marka waxa weeye barnaamij 4 sano soo socday oo qiimo badan oo nagu talagalay inaan dhalinyarta kala qayb galo bisha Ramadaan ee barakeysan inay isku dhex galaan ciyaarahooda horumariyaan caqligooda horumariyaan waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga wadani waxaana hadaloodii ka mid ahaa malaa dhalinyarta waxay ugu tala gashay barna inay tahriibaan barna inay xabsiga ku dhammaystaan cimrigooda hadda mas-uuliyiinta halkaa ku xidhan mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan mas-uuliyiin maxay tahay xasaanad bay leeyihiin xisbi bay ka tirsan yihiin waxa weeyaan annaga marka mas-uul dhalinyartayada firfircoon ee ugu horreeya mas-uuliyiinta ah maxay tahay inay la xidhxidho waxaan u arkaynaa in dhalinyarta la cuburinayo waxaan u sheegaynaa xukuumadda maxamed axmed xamuus ilaayo iyo xisbi xaakinkaba jeelku yaanu idinka buuxsamin aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada anaguna waanu garab taagannahay haddaanu nahay xisbiga wadani dhalinyarada aad baanu u danaynaynaa horumarkooda iyo inay ku nagaadaan wadankooda oo ay tahriibta kaga nagaadaan iyo wax kastoo dhibaato u keenaya aad baanu anugu u hambalyeynayaa dadka xafladan isku soo dubariday guddoomiyeyaasha iyo madaxda xisbiga wadani gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed sadiiq dhame oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo kulanka ciyaartani oo xambaarsan xadhiga lagu la kacay mas-uuliyiintani ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ee uu ka midka ahaa waxaana uu yidhi koobka bisha Ramadaan ee barakeysan ee degmada gacan libaax oo loo dahfurayo kooxaha dhalinyarada degmada gacan libaax koobkan oo ka mid a koobab iyo wareegyo ka socda guud ahaan dalka degmooyinka dalka iyo gobolladaba oo loogu talagalay dhiirigelinta dhalinyarada Soomaalilan ee xisbiga wadani koobkan oo dhaca sanad kasta hal mar oo ah bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay la socdaan agab ciyaareed kubado garamaan kabo iyo qalab sportis oo loo qaybiyo bisha si dhalinyarada loo dhiso moralkooga loona dhiirigeliyo ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland ee aan maraynin meesha wanaagsan waxaanu aaminsanahay xisbi ahaan inay ciyaaruhu ka mid yihiin doorarka u baahan iyo kaalmaha u baahan in la horumariyo oo hadda liita siyaasadda xisbiguna waxay tahay in ciyaaraha laga bilaabo heer dugsi heer gobol iyo heer qaranba oo la helo ciyaaro iyo wareegyo naadiyadii iyo kooxihii gobollada oo dheeli tiran oo mar walba dhacaba wareeggan aanu daah furaynaana waa wareeggii bisha Ramadaan ee barakeysan waxaanu leenahay kooxaha degmada gacan libaax ka dhisan guud ahaan ku ciyaara ciyaar wanaag abdullaahi riraashkalsan tv magaalada Hargeysa